ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa magacaabay guddi 13 xubnood ka kooban oo qaabilsan walaalaynta iyo xaqiijinta qoondada haweenka ugu yaraan 300 ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya. Tallaabadan oo qayb ka ah dardargelinta qoondada haweenka ayaa lagu magacaabay 12 xubnood oo haween ah iyo 1 xubin oo rag ah. golaha wadatashiga qaran ee shirkooda uu soo idlaaday bishii juun ee lasoo dhaafay ayaa waxay 150 ka dhibeen khidmadda lacageed ee laga qaadayo haweenka soomaaliyeed u sharaxan labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka soomaaliya. gudoomiyaha guddidan ayaa waxaa hogaamin doonta marwo batuula sheekh axmed gabal oo ah gudoomiyaha ururka haweenka soomaaliyeed. guddidan ee ka kooban 13 xubnood ayaa kala ah: kow, marwa batuula sheekh axmed gabale gudoomiye; laba, marwa caasha geela diiriya xubin; marwa muraaye ibraahin xubin; marwa sahra axmed maxamed xubin; marwa caasho cashuur xubin; marwa shukri diini xubin; marwa hinde axmed faarax xubin; marwa caasha cabdulle siyaad xubin; marwa suhuur yuusuf binaax xubin; marwa nasra sheekh mahdi xubin; marwa shariifa cadow axmed xubin; marwa hooda nuur xaashi xubin; iyo mudane axmed xasan sadiiq. 13 xubnood ayaa ka shaqayn doona korjoogteyn doona heshiiskii ahaa kootadii 300 ee haweenka soomaaliyeed u sharaxan doorashooyinkan ugu soo waajahan ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya. maxamed aadan sayed, saaf TV, magaalada muqdisho. qoonmaal islaam ii fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama islaam una dir 1500